ogna dadki Soomaaliland waa anaga Soomaaliya waxaan leenahay dalkiina karta dhimaadood xasan sheekh waxaan leeyahay maantii ugu horeysay aad xilka qaaday waxaad leedahay Soomaaliland inaga way naga go'an tahay waa wadan istaagsan ayaa tidhi laba cisho kadib waa isbedeshay waxaad tidhi Soomaaliland ilaahay waxaan ka baryay sanadkan afar iyo labaatanka inay nooga dhigo sanad Soomaaliland oo dhan khayr iyo barwaaqo u gali madaxweynaha anaga waxaan leeyahay adaan maanta kuu soo baxnay inaan calankeena kor u taagno marka waxa weeyaan anagu mashquulnaa leenahay horumarka walaalkaa markuu horumar galo dee waa lagu farxaye lama eenay lagama xaasido marka xaasidnimada naga daay jaarkaygi baa tii dulka la leeyahay Soomaaliland baa laga iibsadayna dee isaga Muuse Biixi xor u ah dhulkiisa ka salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay dadkan meel baan u leenahay adeer meeshan ma lihidin aqbaha isku xoqina waxaa idin leeyahay waa idin salaamay Soomaaliland beri horey ha tallaabsatay sharaf iyo karaama adeer gacali waa haddii aan Soomaaliland nahay waxaan leenahay waxaan aad u soo dhoweynaynaa safarka madaxweynaha Soomaaliland waxaan u leenahay guul iyo gobonnimo aqoonsiga aad baan u jeclayn maasha allah baan u leenahay Soomaaliya waxaan u leenahay laba dowladooda jaar inuu nahay ogaada jaarnimadiina xadkiina naan ka soo gudbina Soomaaliland ha tirsanina ayaan u leenahay Soomaaliland waa dal xor ah annaga u joogna dadkii Soomaaliland waa annaga Soomaaliya waxaan leenahay dalkiina karta annaga iskale dalka Soomaaliland haddaan Soomaaliland nahayna Soomaaliya ma ogolin annagana jecel dalkayaga ka danna ha tirsanina aan u leenahay annaga xor u ah dalkayaga haddii la kareeyay haddii la iibiyaba annaga iskale marka Soomaaliya waxaan leenahay shaqo kuma lihidin taasi aad waa ku dhowahay maanta waxaan isugu shucuurteeda lama soo koobi karo waxaan isku soo baxnay taageerida ee taageerida badda laga kireeyay Itoobiya iyo itiraafka leeno ee magacaabay alxamdulillaah baan leenahay Soomaaliya ma quusanayso kun way kala hadlayaan dhammaantood xasan sheekh waxaan leeyahay maantii ugu horeysay aad xilka qaaday waxaad leedahay Soomaaliland inaga way naga go'an tahay waa wadan istaagsan ayaa tidhi laba cisho kadib waa isbedeshay waxaad tidhi Soomaaliland annaga iskale war ma lihina ku quus qaado nin haddaa tahay hargeysay ma ku dheh oo kaale midda birbiraad wax ka qaad annaga siina annaga kiraysanay calankeegu xulku maraya lannanama helayo maasha allah intaas ku soo kohobayoon ciidina daaqinow ambaharka gugi iyo cadceedo isqaabilow dhirtaha omago hoshayo milicdu qaabatayow allah dhirtaha omago hoshayo milicdu qaabatayow allahow sababaha qarsoon ka salaamad yeel allahow sababaha qarsoon ka salaamad yeel alkuhu cadowku ugu jiro ka care masar simbihidhiya qodax low sabab ha kaaga dhigin carahabkuna waha cusure cad lagaaga gudu allahayow cahabiyow cadow ha ku luqaba allahayow cahabiyow cadow ha ku luqaban ducahan dalladka haga dhigay dayrna kugu xidhay samada iyaaradka ami lagaaga yidhi laguhu aqbalyo oo ilaahay ha kugu anfaco halyaygii afrika hadow weliga hoggaanka hay oo kana waaride rogaal baan ku celinayaye allahayow dahawladana daacad nooga yeel masuhuriinti yaallow madaxda noo hade ciidahan ka yaga hana kii cadowga hira ka yeel oqoonsi baanu doonaynaaye allownas lama koobi karo maanta dareenkayga lama koobi karo maanta farxaddii adduunkan waa maanta waa aqoonsigeena maanta waa ku faraxsanahay maanta maanta qarankayga farxadduu gaariyo heel ku gaadhay mudana Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay jiro abidkaa noolow maantana waa ku faraxsanahay aad iyo aad farxadda lama qobi maanta oo nala aqoonsaday dowladda Itoobiya waxaana ku faraxsanahay inuu guushaa noo soo hooyay madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi waa ku dhowaala daarax maarxin maanta dareenkayga lama soobi kooli karo maanta farxadda halka waxaa la qaybsanayaa madaxweyneena jamhuuriyadda Soomaaliland guushu noo soo hooyay cadowga leh Soomaaliland daba dhisan xale weligiin yaalina lamayni socon madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa guusha noo soo hooyay aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne Muuse Biixi halka maanta farxad iyo dareenkayga lama soo koobi karo maanta
بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كسوغن هاي فقارة خيرية دا قبلي وحن ادي ادو قفر حسن هاي مدحوينها قرن كامدان موسى بيحي عبدي قوشا وكسو هوي دولة دا فدرال كإتوبيا وانو ادي ادو سو دوين هاتا نو نهاي دالن يرترير قبلي وانو قفر حسن هاي هرمر وين بانو رجينا نا قارة هان قبل كقبلي عقارني وحو إن بدن كقطنين ويا شو محي هذا دكت أما ويا شو مدار مركان وحرتين يا إنا نقنا قبل كوجو قنسن كل شوينا عاوة هذا نوجو فرح سنة واتعس تسمال إلى لنا نقطة قبل جار كي جو تيرسن الحمد لله بان لي هاي إله هاي بان نوجو مهد علينا يا دول كل لا يا سمال إلى أم بلقى يفسدينا تي سجا سو مسجا موسى بيحور عدول كيسة وحن لا يا همبل يا همبل يا سمال إلى لنا نقطة قبل جار وتشاجن أما أنت قبل كي جار وتيرسن وحن لا يا توب يا رعد بان نوجو مهد علينا يا عليكم ورحمة الله وبركاته ما ألقوا حك السلام يا مدعينا قرقة تمريد سمال لنا نقطة موسى عبدي وعلي مدحوين تشروتشوك واحد سوى سيقول وين اديا دول السوقي وعن الكلام بجواب يا مدحوين الصومالي حاط الشيخ ودي اسكال سيدي صح روح علي واحد لا ذا يبت بالي بيان لا ذا وريان هذيك اللي ويبني يو هذيك لفتها ذو بقايا اللي ويبني يو انا واحد فكره يا بين انا ذيك ويبني يو